iyadoo ay maanta oo kale ku ashteysan tahay munaasabadda ciidul adxa isla markaasina daafaca caalamka si weyn looga xuso munaasabadda ciidul adxa ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed mudobe wuxuu salaadda ciidda kula tukaday xarunta madaxtooyada jubbaland qaar ka mid a mas-uuliyiinta jubbaland iyo boqolaal ka mid a shacabka reer kismaayo madaxweynaha ayaa wuxuu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ciidul adxa wuxuuna ka hadlay dagaalo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada kismaayo u dhexeeyey laba bilood oo walaalo ah madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hub sharci darro ah aan lagu arki doonin dowlad goboleedka jubbaland haddii lagu arkana dowladdu ay ka qaadi doonto hubkaasi madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadda soomaaliya isagoona sheegay in dowladda looga baahan yahay inay wax waliba si wanaagsan u qabato annakuna aan u dhagan ugulaano laakiin waxaa ilaahay fadlidiya subxaana wa tacaala maanta shacabka soomaaliyeed xaalad kasto ay soo mareen oo aad u adkayd oo dhib lahayd iyadoo aanay jirin maanta cid ugu madna sheeganaysa ama hogaamiye ha noqoto siyaasiya ama dowlada ha noqoto ama cid kala toone ayaa maanta waxay gaareen shacabka soomaaliyeed inay iskood u nabdaan oo heshiiyaan oo maanta aan la odhan karaynin waxaa jira dagaal qabiil iyo dagaal beela beelaha oo maanta dadka dhex socda hadduu jiro arrintaasi ama ay wuxuun raada ka jiran bal dib u fiiriyo waxaad ogaanaysaan masaalix siyaasiya ku jirta cid siyaasiya ka dambaysa dana siyaasadeed baa laga leeyahay ujeeddada dhan ee waxaas ugu dhammaanayaani waa siyaasad waxa markaa maanta ay u baahan yihiin waa inay helaan dowlad wanaag iyo iskuwadis iyo cadaalad sabayn iyo dadku inay helaan meel iyo marin ay wada mari karaan oo ay u baahan yihiin maanta oo kale inay helaan qiyaada raashida ama hogaan suuban oo dadka ku hagi karaya dariiqa ay doonayaan islaamnimada iyo soomaalinimada dowladda federaalkii waa dowladdii dhexe soomaaliya waan aqoonsannahay waan ictiraafsannahay waalid bay noo tahay iyadaan hoos tagnaa manihin dowlada madax bannaan ama gooni wax u sheeganaya laakiin iyadana waxaa laga rabaa inay la timaado waxaa la yidhi waalidna ixtiraam leh ama xuquuq leh waladna muxuu lahaa naxariis iyo wuxuu leeyahay gacan ku hayn ilmaha adaa caaq iskaga dhigi kara ilmaha adigu aa dhashay qof isagaa caaqna iskaga dhigi kara baarina iskaga dhigi kara dowladdu ha ka shaqayso inay la dhaqanto dowlad goboleedyada oo mas-uuliyadda inta badan ay saaran tahay waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer jubbaland iyo gaar ahaan reer kismaayo iyo dadka deegaankan degan hub dowladda iskale asalkeeda hub dowlad baa iskale hub dowlad baa iskale iyadaa iskale iyadaa iskale amnigana iyadaa laga rabaa waa run dadku xoolo dhaqato weeye cidood baa jira xoolaha ka cunaya wax badan baa iman karaya tuugsaqajaar baa jira laakiin waxaa loo baahanya inaan loo isticmaalin hubkaas ay baadiyaha ku haystaan ama dadku ay hantidooda duurka ku ilaashanayaan in ifsaad iyo fitan iyo lagu kaa waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd ama ha noqoto dowladda federaalka iyo sn ama jubbaland iyo daraawishteeda hala ahaatee qoli kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeeda oo la yaqaano aragti baa ka dhexaysa isaga iyo maamulkiiyo dowladda waa laga qaadi cidda wadata loogana celinayo cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontarban waa xaaraan ciidamada amnigu way qabanayaan hubka uu hayana waa lala wareegayaa lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa hub lama iibin karo hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka lahaado ama kuwa jubbaland ha noqdeene isaga iyo maamulka aragtibaa ka dhexaysa mana yeelan kara qof dadka shacabka iyo ganacsatada hubka guryahooda u yaalla iyo dukaamada waa loo sharciyey aqoon bay leeyihin bannaankana inay ula soo baxaan lama ogolo duurka marka la marayana hal qof waa la arki karaa reebaadiya oo xoolo la jooga qori waa lagu arki karaa ama gurigiisa laakiin shan inoo wada socota oo qoryo wadata oo duur socota oo wax sheeganaya shabaab baan ku ognahay waana lala dagaalamaya ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta jubbaland iyo madax ka socotay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya iyagoona farxadda munaasabadda ciidul adxa la wadaagay ummadda muslimiinta meel walba ee daafaha caalamka ka joogaan si kastaba ha ahaatee waxaa maanta oo kale si weyn dunida caalamka laga xusaa munaasabadda ciidul adxa waxaana saakay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose si weyn looga ciday munaasabadda ciidul adxa maxamed geele xasan telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo